dibadbax ay soo qaban qabiyeen maamulka culimada uu diinka ahlu sunna wal jamaaca ayaa maanta ka dhacay mid ka mid a fagaarayaasha gudaha degmada cawda halkaas oo isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo maantay u banaanbaxayay nabadda iyo weliba horumarka degmada in laga wada shaqeeyo. Dibadbaxan oo maanta looga hadlayay baraarujin iyo weliba in laga shaqeeyo nabadda ayaa waxaa halkaasi maanta ka hadlay ugaaska beesha sade ugaas axmed barre cali oo sheegay in guud ahaanba shacabka reer cawdaq oo isagu ugaaska u yahay ay taageereen nabadda islamarkaana shaqsi walba oo reer cawdaq uu ka shaqeeyo sidii horumar iyo nabad lagu heli lahaa islamarkaana loo istaago loola guntado sidii nabad waarta looga xasilin lahaa deegaanka galgudug gaar ahaan degmada cawdaq. Waljamaaco wuxuu u gartay in ay hadaa la kuudmaayo wax alla wixii tala ah la wada leeyahay nabadgelyadana la wada sugo, sidaasay u garteen. Wixii wada hadal ahaa oo fadhi ahaa oo wax kasta lagu tirtiri lahaana waa noo waa dambeeyaa, oo waxaa la ysku afgartay in haddii la kuudmaayo wada fadhi iyo talo la wada leeyahay loo gudbo, midnimadii iyo uurkoolnidii iyo kalsoonidiina la soo cesho, wixii kalsooni la-aan ahaa oo jirayna saas lagu tirtiro, sidaasa haddii la kuudmaayo yaa laysla gartay. Daniyaha amniga ee maamulka culimaudiinka ahlu sunna wal jamaaca shacal xasan shacal dheere ayaa isna sheegay in ay jiraan faragelinno siyaasadeed islamarkaana shakhsiyaad dhan gooniyeele ay ku adeeganayaan bulshada reer cawdaq oo aan doonayn in nabad iyo xasilooni ay ka waarto gudaha degmada cawdaq, asoo ugu baaqay in dadkaasi la iska qabto islamarkaana laga wada shaqeeyo sidoo kale horumarka iyo nabadgelyada deegaanka oo guud ahaan dadka shacabka nabaddu ay dan u tahay. Dadka hadda reer cawdaq dalka in la guro iyo in la dejiyo waxay ka qorantaa dadka hadda degan, ha layska qabto shakhsiyaadka aad mooday kula abuurayaa. Fidnagu uma baahno dad baqa. Marka la abuurayo shakhsi ama shakhsiyaad ma abuuri kara, haddayna waxay aminaysaa oo saamaynaysaa dhammaan dadka oo dhan, nag iyo maalba way saamaynaysaa. Sidaas awgeed dhammaantiin waa fiicantiin, sababdoontiin qaar waa fiicantihiin, nabaddaa jeceshihiin. Cabdisalaam barre oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada cawdaq ayaa sidoo kale isna sheegay in loo istaagano loona guntado nabadda waarta, iyadoo guud ahaanba khudbooyinkii maanta laga soo jeediyey dibadbaxaasi diyaaradda lagu saarayay nabadgelyada iyo weliba xasilooni in lagu soo celiyo gudaha degmada cawdaq oo waayaha ay ka jireen shaqaaqooyin siyaasadeed iyo nabadgelyo xumo laga baqayay in ay deegaanka wax yeelayso. Howlaha dardargelinta ee ay wadaan maamulka culimaudiinka ahlu sunna wal jamaaca iyo shacabka reer cawdaq ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii wadooyinka ugu dambeeyey degmada cawdaq ay ka taagnaayeen xiisado iyo faragelinno siyaasadeed, iyadoo degmaduna ay soo martay marxalada kala gedisan. Waxaana ay 17-kii bisha aanu kasoo gudubnay markii gudaha degmada cawdaq dagaal lixaadle uu ku dhex maray maamulka culimaudiinka ahlu sunna wal jamaaca iyo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk meergaarka ee soomaaliya cabdixafiis sacdi jaamac, kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal ay ku dhinteen 5 qof, halka 20 qofna ay ku dhaawacantay oo ay ka mid yihiin shacabka reer cawdaq oo habadu ay ugu tageen guryahooda. dagaaladan iyo nabadgelyo xumada soo wajahday degmada cawdaq ayaa gebi ahaan waxay ka dambeeyeen, islamarkaana taasi ay sababtay fadqalale iyo weliba dagaal inuu ka dhaco gudaha degmada cawdaq, inkastoo sida dagaalku u dhacay iyo khasaaruhu aysan islahayn. degmada cawdaq oo ka tirsan gobolka galgaduud ayaa waxaa lagu tilmaamaa islamarkaana lagu sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu nabadda badan dalka soomaaliya, kadib qiimeyn ay sameeyeen hay-adaha UN oo ay ku tilmaameen magaalada koowaad inay tahay Boorame, midda labaadna ay gashay xagga nabadda degmada cawdaq. waxaana iminka socota waanwaan lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisadihii iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacay degmada cawdaq, taasoo ay wadaan golaha guurtida, dhallinyarada, ururada hooyooyinka iyo weliba shacabka reer cawdaq oo gebi ahaantoodba u istaagay in ay ka tilaabsadaan xurgufti iyo isbarbaryaacii siyaasadee ay soo martay degmada cawdaq. waxaana guud ahaan la isku raacay in xabajoojin la sameeyey islamarkaana la kala qaaday ciidanka, iyadoo lagu guulaystay arrintaasi. iminkana jawigu uu yahay mid farxadeed, saaka qof kasta oo kasoo toosa gudaha degmada cawdaqna wejigiisa laga dheehanayay lagana arkayay in nabadgelyadu ay dib u soo laabatay. Maxamed Xasan Diini.